قدوميها قبل كركار عبد الله محمد برعات ومان تشير جلا إدكو قبطي حفيز كيس أيا كور بحيي وحيابها أقب صومي سمامل قبل كركار سند كيلا صورده في إيو وحيابها أقرشي سند كصوص عده قلي دور قضب وهي كمديهين أمني أمني واحنو كصوص ساري هل انتو قوري سيبا إنان باهنو إنان مقالة قردو للسو قلي كرين هب لقول لي حسين كرين هوب ان دريغي انا لا لا ماري كرين وعنو كلو ان اوامر تا قدري اذا مدى قلب كسيده اي كهول غلو غبل كا كركار ان اي يغو دار عدا اي استريديدا اي سوقيدا اي ان هوب كا اولا دادي كرين ان دريغي انا لا لا ماري كرين وعنو كلو ان اوامر تا قدري اذا مدى قلب كسيده اي كهول غلو غبل كا كركار ان اي يغو دار عدا اي استريديدا اي سوقيدا اي ان هوب كا اولا دادي كرين iyadana waxaanu ku guuleysanay labadii beelada ugu horeeyay inaan bayaan ka soo saaro saxaafaduna ay aad uga hadasho in lagu guuleystay inay heshiis dhab ah wada qaataan waxaanu ku talaabsanay ku xujinay laba beelood iyaguna sidaas oo kale to magaalada dhexdeeda dad iskaga dilay iyo daafaheedaba dabadeedna ay gaartay in la isu socon waayo aan lana soo qaban waayo gacan ku dhigliyaasha qaarkood qaarna dawladdu gacanta ku dhigtay oo xabsiga dhigtay waxaanu ku dhameynay in gogoshii la isugu yimaado la wada fariisto shariicada islaamka lagu kala baxo waxaanu kaloo ku dhaqaaqnay xagga horumarinta mashaariicda inaanu wax ka dhaqaajino hadba meeshii ay nala gaari karto gudoomiyaha sidoo kale waxa uu ka warbixiyey waxyaabaha u qorsheysan sanadka soo socda sidoo kale waxaan wax ka weydiiyey waxyaabaha ka qabanayaan cabashada ku aadan shariifka sharci darrada ah ee lagu hayo xeebaha bari ee gobolka kaar la socotaan in madaxweynaha puntland inuu ku tilmaamay arrintan masiibo qaran dabadeedna dadka mar haddii madaxda iyo maamuladu ugu baaqaan dhibtaas inay jirto waa inay iyagu tallaabo qaadaan una fududeeyaan dawladdu inay arrintan wax ka qaadi karto laakiin hadday iyagu qayb ka yihiin waxay ma hirgelin karaan arrintan shariifka waxa waa masiibo qaran waxaana lugaha kula jira ganacsatada soomaaliyeed badanaaba dembiga wax ku leh ama laysana foojariyaha soo qaateen ama haddii rabbi idmaayey si illeegalaba haw galeen ama ha keeneen ajnabi oo iyagu ay dusha abshiin maxamuud yuusuf tv ga star magaalada qardho